fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel waliba oo caawa caalamka ka joogtaan ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ka cusub kooxdaada. Wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Barcelona, caawa Neymar. War kale oo weyn baa ka soo baxay Paris Germany, waxaa loo sheegay uu ciyaartooga ku yiri maalin hiblaayo haddaad i fasixi weysaan. Hadda waa maalin hiblaayo haddaad i fasixi weysaan. Ha yaa weylak waliba arin kale uu cad samayn rabana waa la ogaaday. Iyo qodobo kale aanu caawa ku soo qaadan doonaa ciyaaraha, Aaron Wan-Bissaka oo qarka u saaran kooxda kubadda cagta Manchester, iyo caawa war xiisaloon kaaga hayo wiilkaaye iyadoo Ashley Young taageerayaashu ku maadisanayaan Fashionias oo Madrid ka tagaya. Iyo qodobo kale aanu ku soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo ay ku jiraan rajada Pogba ee Real Madrid oo sii dhimanaysa, haddaba shirkad weyn oo caan oo ka qayb qaadanaysa heshiiska Pogba ugu laabanaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Iyo qodobo kale ayaanu caawa ku soo qaadan doonaa ciyaaraha qayb ka yahay Manchester United oo soo wadata weeriyahan qatar badan oo hadda ka hor iyagu ka reebay ciyaaraha Champions League. Iyo Liverpool oo iska diiday laacib weyn in ay gacanta ku dhigto. Waxaa kale ugu misan caawa ciyaaraha Milan oo laba dalab la weydiistay ama laba ciyaartooy laga codsaday haddii ay doonayaan Torreira. Waliba waxaa ka mid ah Cusman Dembele oo Bayern Munchen ku biiri karaya, iyo waliba wada xaajoodka Bruno Fernandes iyo Manchester United oo haddaba bilaabanaya. Manchester oo qarka u saaran la wareegada 32 gool dhaliyooga. Iyo arrimo kale oo xiiso leh aan caawa ku soo qaadan doonaa ciyaaraha bolwarkii oo faahfaahsan. Aqyaaray habeen wanaagsan meel kastood caalamka ka joogtaan, dadka dibadda jooga iyo dadka dalkuba jooga. Waxaan leeyahay saaxiibayaal habeen wanaagsan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada bar barnaamijkeenii caawa iyo suuqa kalibsigu ciyaartooga waanu eegi doonaa. Inta badan waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha kalibsigu ciyaartooga, baryahanu waanu soo qaliibsannahay. Hadhow horyaalka furmi doonaa, waanu horyaalayn doonaa oo aan jamyuuligayn doonaa. Laakiin inta laga gaarayo waxaanu nahay suuqa kalibsigu ciyaartooga. Marba waxba ajendaba imaanaya, mar suuqa laga hadlayaa, mar ciyaari waa ka. Laakiin inta aanan caawa arrimaha suuqa kalibsigu ciyaartooga gudagalin, waxaan rabaa in aan idinla wadaago waxoogaa yar ogeysiis ah oo yacni ku saabsan channelkeenan sportiga ah ee Maxamed Qadar oo aan inta badan ciyaaraha ku eegnaa. Channelkan waa channel sports ah oo aan arrimaha sportiga xoogga ku saarno. Haddaba codsiyo badan channelkan dartii ka yimaaday taageerayaasha isbeddel ayaa imaan doona maalinta beri wixii ka dambeeya insha Allah, oo ah isboortiga, banooniga, entertainmentigu, wax walba in mataqaana daqiiqad daqiiqad looga helo channelka kan. Runtii waa howl adag, yaa hadda aad bay howl adag u tahay. Laakiin in la shaafiyo asxaabta, taageerayaasha in la shaafiyo waa wax loo joogo. Waxaad dhihi doontiin ay Maxamed Qadar shaqo diyaar u yahay, iska tuuraan idin leeyahay anigu idinku hadda aragtiin barnaamijyada caanka oo kale, iska tuura cimaamada, waxba yeesan garabka idin saarnaanine. Waxaad maqli jirteen Maxamed Qadar oo dhahay wallaahi kuwaas shaqo ma rabaan, iyo ninkaas shaqo diyaar u yahay maqli jirteen. Waxaan u malaynaa dhihi doontiin war iyo ninkaan shaqo diyaar u yahay baryahan cumadiisa lama haysa karaya. Anigu waxaan ku leeyahay haddaad waxaas arag iska soo tuura cimaamada. Marka maalmaha soo aadan qorshooyin waaweyn baanu channelkeena ka damacsannahayo oo aanu rabno sportiga inaan xoogga ku saarno oo aan waxyaabaha kale entertainmentiga xoogga ku saarno muuqaal alak badan oo dadku ay daawadaan inaan soo gali doono channelkeena kan. Marka waxay mataqaana channelka uu bilaabi doona in barnaamijyo badan uu soo kordhiyo. Waa codsiyo ka yimaada asxaabto, barnaamijyadu waan kordhin doonaa. Marka todobaalintii meeshaad saddex war kala kulmi jirtay ama saddex muuqaalad la kulmi jirtay, waxaad u malayn kartaa marka inaad heli karto sida aan rajaynayna qorshuhu wayaan ilaa 7 barnaamij 8 barnaamij 9 barnaamij inaanuba mataqaana channelku aanu xooggiisa siino rabitaanka asxaabta. Waa howl adag, laakiin waa loo runaldaynaya ama waa loo meesiinaya. Nimanka shaqay diyaar u yihiin, maaragtay labadaas nin shaqay diyaar u yihiin, labadaas nin banooniga mishaarka la siinayo xalaal waa, maxaa yeelay mishaarkooda kategori ku fardhiyaan. Kuwan aad mishaar ciyaartoogan kale idinku aad taageertiin wax ma tarayaan 20 gool xataa ma ku dhalin karaan, mishaarna waa lagu beelayaa. Marka labadaas nin shaqay diyaar u yihiin, sidaas oo kale waan meesiinayaan runaldayn doonaa. Yacni nin shaqa diyaar bay isoo socota, shaqa ayaa diyaar loo noqonayaa. Marka waxaan idinku wargelinayaa maalmaha beri ka bilaaban doona insha Allah, muuqaalo xooggan ayaan soo geli doonaa channelkeena oo aad u badnaan doona. Intii hore ka badan saacaduhu 3 saac kasta ama 2 saac kastaba muuqaal cusub ayaanu soo gudbin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan channelka arrimahaas xoogga ku saarno. Ciyaaraha ay u badnaan doona entertainmentiga, ciyaartoogu qaar meel bana waa balansanayna si goonian u balansan doonaa. Macnuhu haddii waral akhrina la yiraahdo ciyaartooga sheekadiisina soo gabata laga yaaba, dhacdooyinka waaweyn si gooni ayaanu hal muuqaal baan ka samayn doonaa. Dhacdooyinka kale caalamka, layaabkii, aflaamtii, wax u dhanba. Marka ogeysiis baa hadda jira, waxay tahay
هذا أرقتو مغالب بدن أو صعدة هذا أرقتو إسكتور إمامدة وتاجرياشنا عطية كي مدون وتحجلين دونا وحنو كده دونا سيد وربهين تعالمي جاه إذا عدو عالم إيه تلفزيون دو عالم كه ساعد الوحمن سوكر لي دونا يو سبورت جد دك دكوس عفسان إيه وحبك العالم كه ويا هاي ووايا هاي وروي لا تكسي هلا عمام ذي هلا كوه بين حتى ما هو يزد حقش ما نده حجلين كلا ورا هلا عمام ذو كل بقى روح أنا قدر ويا خي تم بتكون درات ورا عمام ذي يا أصحابي هلا الكبير حتى ما لا عمام ذي يا ونحوجا يركض يا أري ويا هاي الدعياري من كور مري نايو Barcelona ayaa warka ayaa warkoodu degdegayay waxa uu Muhammad Qadar caawa sheegay raba warka Neymar aan kaaga hayaa caawa warkii hore blockade uu noqonaa warkii hore wax iska caadi uu noqonaa caawada warka uu Neymar sheegay dad aragto Neymar waxa uu kooxda Paris Saint-Germain u qabtay maalinta ay fasaxayaan wuxuu yahay dad maalinta si fasaxi weeydaan wallahi in shaqada ba joojinaya idin ma ciyaarayo oo aad caawa Neymar war weyn buu wadaa waxaana uu warka caawa ay leeyeen mundi bartiiba ay soo warinayso Neymar ayaa maamulka kooxda PSG ku wargeliyay إن هذه أنو برشلونة لقي إيفن إلا إزديد بيشة جولاي وشخة جوجين دونا سديد جولاي وقت تسوس عطيه جولاي ما داره هو بتم بجون هذا دماني سجولاي سديد جولاي هدان برشلونة إسكده أرك ويا مالي ديدو يري أما أن برشلونة كبيري وايو والله يا نديب دم بكو حلان وقصي شقين دورين بولا يا هنجبات عط أيو دري نيمار ما تو وركو وين مركو حو يا عاوة نيمار أي أقوه هنجبي بي إشي إلا إزديد جولاي هدي لدى مستري وايو كلا بشيدي سكو حلان برشلون شيسكا هدي لدى مستري وايو إنو نان مات كو حلان دم بديب وقصي شقين دورين يعني أنا بديب دبو عيارين وين وحو كو عدكين يا كو حلان وحو لا إي إي بيا هذا مدوح وقبطي ديدلان ديجا سوغا وحو لاي وقت وحرمو هذا با ديدلان ديجا او دحايا نايمار اي باريس جرماني واسديدة بيش جولاي وحو لاي هداد سديدة بيش جولاي اي مين ويسان كوحدة برشلونة يا ويلك والله يان وحبك لا سعوني بولاين انو دبدب حتى فراني دير وحرنين marka uu aanan aya biishi hadda ku wargeliyay arkaaba leeyahay xitaa waxa jira war kale oo sheegaya madaxda kooxda Barcelona waxay Neymar ku qalqaaliyeen si heshiiskan u fududaado inuu saxaafada hortago u yiraahdo waa in waan baxaya oo aan tagaya Barcelona baan ku laabanaya hayfasan biishi si wadahadal u fududaan waxay war ku leeyeen isbuuca dambe ayaa qorshuhu yahay in Neymar uu saxaafada horteeda yimaado uuna biishi si cad horti ugu cadeeyo saxaafada horteeda ugu cadeeyo inuu san doonin uu biishi u ciyaaro marka hadii uu ciyaariyahanka saxaafada horteeda ka qirto hadda waxaan waa la yiri oo macna waxaan asagu dhihin waxaan waa la soo wariinayaa umba waa la yiri leewa saxaafada hortid u tagay Neymar isbuuca dambe waxaan u leeyahay PSG waan ka tagaya taas markaa waxa Barcelona u fududeynaysa in Barcelona ay baxdo oo ay PSG la tiraado wariyaha PSG oo Arman Sheikh Nasir oo warne ku dhimaa rawad arkaysan ee ninka naga iibiya marka todobaadka dambe ayaan qorshaas la filay inuu dhaco haddana warku weyn caawu yahay wuxuu yahay in Neymar uu ku yiri 8 Julaay aan halkan si joogin yaa weylak oo waan baxayaa sidoo kalena uu qorsheynayo inuu saxaafada hortago isagu afkiisa ka cadeeyo inuu Barcelona ku laabanayo biishii ka tagayo xaalku caawu Barcelona kaabu maraya in Neymar tii ku aadnaad Griezmann iyo Neymarna inay wada ciyaari doonaan waa suurtagal weyn oo xagaga dambe waxa leeyahay Neymar iyo Messi iyo maxaladaas Griezmann waa saddexda afka hore ee weerarka Barcelona waxaana booskood u tartami doona ninka yiraahdo Ousmane Dembélé iyo Suarez marka sanadka dambe shan oo qatar badan bay heli doonaan waxa kale oo ugu muhiimsan waa ciyaaraha iyo suuqa libsiga ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Milan ku xujeysay haday doonaysaa Milan inay qaadato ciyaartooga Torreira ilaa meeyahan Milan waa Torreiraysan tahay oo macallinkiisii hore ee Marco Jambola ayaa ku soo noqday kooxda Milan tababar u noqday oo Sampdori ka soo tagay wuxuu ku doonayaa macallinkiisii hore la shaqeeyo hada bariyaha Milan Torreira laga fuji waayay hada Arsenal waxay la timid xujacad waxay leeyeen hadad rabtaan Torreira waa in naga siisan laba ciyaartoo inoo ugu bedelataan waxay doonayaan Arsenal inay qaataan ciyaartooga qadka dhexe Franka Kese iyo Rodriguez Ricardo Rodriguez oo dambeedka bidix ka ciyaaro Arsenal waxay tiraahday Torreira rabtaan labadaas ciyaaraha Milan inay naga siiyo waxa oo miisan caawa ciyaaraha Bayern Munich waxay sameysay qorshe labaad bay ka dhigtay Ousmane Dembélé waxay baryahan ay Robin iyo waxa ka tagay kooxdan Ribery oo laba nin oo qatar badan ahaa waxay raadinayaan rag garabka intay fuulaan dadka difaaciisa soo kal raacdeen kare raadinayaan garabka markay kugu qabsadaan wareysi ka qaaday oo gadaal gadaal u dhacaysa ay rabaan sidaas daradid baryahan waxay raadinayaan Lory Sané laakiin Lory 900 milyan ayaa lagu xujay inay bixiyaan marka Bayern hadii ay Sané weydo waxay sameysay baari qorshe balan bi ah waxa isku day doonay inay qaataan ciyaartoo lagu magacaabo Ousmane Dembélé oo hore Borussia Dortmund ugu ciyaari jiray marka Ousmane Dembélé waxa laga yaabo inuu Borussia Dortmund inuu Bayern Munich ku laabto inuu aada laga yaabo Jarmalka ku laabto marka balan biib uu yahay balay Bayern Munich inay qaadato Master Ousmane Gabar walow Barcelona madaxdu ay yiraahdeen Ousmane anagu iib naga ma ahan waaw war Manchester war weyn bay wadaa caawo Manchester United waxay ku dhawdahay la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Bruno Fernandes waa ninka 32 gool dhaliyay oo ah ninkaan imaamadiisa garabka lagu ma haysa karo waa nin qad dhexe ee 32 gool ku dhalinaya
war ninkaas diyaaba heli kara warwariyahanadaba haddii ay mid soddon aad ka hesho midna toban aad ka hesho mid labaatan aad ka hesho oo kanuun soddon iyo labo kuu fardhiyo waxaadba qaadaysaa koob kastaadba qaadaysaa haddaba manchester waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooga Bruno Fernandes waxaanay warar ku leeyihiin wakiilka Bruno Fernandes ayaa hadda wadidiisa soo tahay London oo London kusoo wajahan waxaana uu wada hadallo blockbuster ah yacni waa weynka la qaadanaya kooxda Manchester United ninkan ayaa marka ku dhow inuu Lisbon ka baxo waxaanay u badan tahay inuu Manchester United rabo iyagaba hadda ku cadcad in ninkan u qaataan United marka waxay heshiiskan ka xadayaan kooxa badan waxaana wakiilkiisa ninkan Manuel Benho uu hadda ku wajahan yahay London iyadoo wargeyska Jago uu soo warinayo in wada hadallo ay u bilaabanayaan Manchester iyo kuwa kan ee Lisbon oo arintan ninkan la gabagabeyn doono Manchester waxaa ka tagay ciyaartooga Andre Herrera sidoo kalena waxaa ka tagay Pogba Manchester waxay doonaysaa xagaga dambe qadka dhinaxayna adkayso Lingard Fred Tominey iyo Pereira ayaa joogo kuwaas ba kooxda u soo haray ya kuwaasna isku darkoodu 8 gool bisay dhaliyeen marka maxay tarayaan mar khad dhaxo 8 sadex aad dhalada soo dar Lingado Faredo Scott Matominayo Barero 8 gool bay dhaliyeen mar 8 gool maxay tahay marka waa bulukeeti waa wax yar macnaheedu 8 gool sidaas daradeed waxay ma taqaana door yani ka soo dhigay 2 gool fardhinaya ay doonteen marka way khadkooda dhaxbay adkeenay inay bugbin uu ka tagay maleynayaan waxa kale uu miisan ciyaaraha caawa isla Manchester Wan Bissaka qarka uu saaray yahay Manchester waxay warar ku leeyeen Bissaka waa dhaw yahay dambeedka bidixuna Manchester ugu ciyaaray wixii taa warar leeyin waxa lagu heshiiyay ugu dambeyn Crystal Palace Manchester ku heshiiyeen lacago 100 milyan oo Wan Bissaka ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Rio Defles ama Ashayadinul Humra waxaana hadaba taageerada Manchester bilaabeen in ashlayaanka ku maadeystaan kaasoo ay aad u necban yihiin midba wuxuu leeyahay Wan Bissaka ayaa hadaba soo wareegay raba ayaa leeyahay durba habeenkiisi xumaab uu galayay ay leeyihiin uu qarbi lahaa ninka lagu magacaabo Ashleyan midna wuxuu leeyahay in uu soo socdo ninka Wan Bissaka taas wuxuu ka dhigan tahay Ashleyan uma noqotirsan uu leeyahay marka macnuhu waxay ninka aad u dhacbiino wax mid kale wuxuu yiri war ku soo dhawow Old Trafford ku soo dhawow Aaron Wan Bissaka war aad Ashleyan go waxaad haddaba sii ogaatay inay ku dhamaatay Manchester ayuu taageerashad aad buu u dhacbiyay ninkan Ashleyan ah waxaan hadda aad ugu faraxsanahay inuu kooxda yimaado ciyaartooga Aaron Bissaka waxay leeyeen kanu maalin walba u ciyaareen David Beckham oo nin duq xataa kun laanjo kuma gaaray leeyino yacni xilli ciyaareedka intay Manchester laan joogin badan ay sameeyeen ama laababka qaadeen ama darbooyinka geeska laga tuuro wayaan ma aysan samayn baal yiri ninkaas legendiga ah ee qaarigu wuxuu sameeyay iyagu xataa ma samayn karayaan marka Manchester ninkan aad bay u dhacbay taageerayaashooda Ronaldo weynana waxa uu leeyahay waa lose the limo zero Ronaldo wuxuu leeyahay oo maxaan ka yiraahdaa Messi waxaan dhihi lahaa uu leeyahay war Messi oo kubada cagtu sii wad oo inta ka dhiman cimrigaagu sii ciyaar maxay dadka baad ku madadaalisaa maqaarkaade waxa sida dhahay waxa weeyaan ninkii hore ugu soo ciyaaray Real Madrid iyo waliba ninkii ugu soo ciyaaray hore Barcelona waa lose the limo Nazario Ronaldo kadib markuu Messi soo dilay jirnoqday isbuucan asagoo ka hadlaya arimaha Messi waxa uu yiri mar wax laga weydiiyay Argentina iyo Brazil isku heli kara semifinalka koobka adduunka isku heli kara mar wax laga weydiiyay ayuu rii kaadiya waan horta rabaa inaan odag inaan cumamada ku turuuyo Ronaldo weyna sida dhahay inta aan wax kala dhihin waxaan rabaa inaan asagu ugu hambalyeeyo dhalashadiisa waxaan rajaynayaa inuu noolaado 100 sano oo kale ayaan u rajaynayaa inuu noolaado Messi maxaa yeelu leeyahay Messi maxaan ka dhihi karaa Messi asagu wuxuu ciyaaraa ciyaar aad u qurux badan waxaan leeyahay uu leeyahay Messi leeyo waxaan leeyahay uu leeyahay waa ciyaartoy dadka ku madadaaliya maqaarkiisa waxaan leeyahay uu leeyahay waligeen ciyaaru ka fariisano Messi iska si ciyaar uu leeyahay Luis Dalimo waxaan leeyahay uu Messi war inta kariim cimrigaada Barcelona noo sii ciyaar war dad badan baad maqaarkaaga ku madadaalisaa Barcelona ku madadaalisaa noo sii ciyaar buu leeyahay isagoo ka hadlay Argentina iyo Brazil wuxuu waa kulan xiisa badan oo wuxuu yiri anaga Argentina colad way naga dhaxaysaa laakiin saaxiibana waynu nahay buu yiri waa ka waxa kale uu miisan ciyaaraha caawa Jesper Kalesen oo maanta Barca ka tagay Valencia ku biiray wuxuu noqday ciyaartoogii shanaad ee Holland u dhashay oo taariikhda u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia kii ugu horeeyay wuxuu kooxdan ku biiray kooxda Valencia weeyaan sanadii 1994 waxa kale uu miisan caawa ciyaaraha Kuba oo ah Messi ga Japan waxay warar ku leeyihiin Rahul ayaa ka caawin doona inuu noqdo nin khatar badan hadda ayaa laga yaabay Kuba oo cadar uu ka dhigay ciyaaraha Copa America waa Messi ga Japan ninka lagu naaneeyso wuxuu sanad dambe u ciyaari doona kooxda tababaraha uu yahay Rahul Gonzalez ee Real Madrid Castilla waxay warar ku leeyihiin Rahul ayaa ninkan ka soo saari doona wuxuu hadda maanta wax ka sii daranba hadduu tumistay jir yahay ayuu Messi u qaab igay qaab ciyaareedkiisa wuxuu leeyahay Rahul in loo geeyo wixii ka dhigan kareysa leeyahay ninkan inuu si khatar badnaado waxa kale ugu miisan caawa ciyaaraha Liverpool waxay diiday baa inay qaadato ciyaartooga fursad waxa soo martay la wareegto ciyaartoga maan la wada Real Madrid laga qaatay Atletico Madrid ku biiray ninka lagu magacaabo Marcos Llorente ayaa qarka u saarneedo inay qaadato Liverpool Llorente wuxuu ku biiray markii dambe Atletico Madrid waxana Madrid la yiri waad ka shalayn doontaan in Llorente aad siisan Atletico Madrid baa la yiri ninka sidaas dhan la leeyahay Liverpool ma fursad u soo maray Liverpoolna way qaadan wayse club umaan rabin aad umaan rabin baa la yiri ciyaartoga kanu doqayo kale u arkay way warar ku leeyeen wakiilkiisu cadeeyay in Llorente u soo banagay kooxo badan oo Yurba sida Liverpool laakiin Liverpool iska diiday buu leeyahay marka Liverpool ciyaartoga Llorente ah ee hadda Atletico ku biiray qadka dhexe
leeyahay waad ka shalayn doontaan Real Madrid oo inaad ninkan fasaxdeen 100 bilyan bari uu noqon doona la leeyahay Liverpool buu fursad ku soo maray Manchester warkeedu caawa waa wa kacsan yihiin waxay warar ku leeyihiin Manchester waxay doonaysaa in la soo wareegto weeriyaha kooxda Sevilla waana ninka qatarta badan ee Francisca hadda ka horna Manchester chamilu ku kareebay ee Wasim Ben Yedder Allah muxuu laaciibay kabiira 35 milyan bay ku doonaysaa Real Manchester ninka kanu si ugu buuxsan booska Lukaku ka baxayo Inter Milan qarka u saaran hadda waa wiil 28 jir ah wallahi waa super baby Inzaghi oo kale waa galgalaya weerka waa tuug xatooyo badan ninkanu 30 gool ayuu dhaliyay ka warar 24 ciyaarood u ciyaaray xagga hore kooxda Sevilla ay arninkan waa idu ku fiican yahay 30 gool dhaliyay waa ninkane ay ha arwa Oriani kan Lukaku ku badash sanimay oo Manchester oo Ben Yedder waa nin qatar badan xay ah hadda ka hor Champions League asaga ka reebay Manchester waa sadan ma dhaliya sadan gool buu dhaliyay xagga hore ka war nin Sevilla sidoo u dhalinay ka war oo dadkeeda xogaa Manchester oo kale aan la mid ahayn Manchester oo laacibina jooga ma qof farina marka Oriani waa ka to farina ba ninkan Oriani Ben Yedder ayaa oo Manchester hadda Ben Yedder baqar ku saaray ay doonayaa baa leeyahay hadduu Lukaku ka baxo war kale ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha waxa kamida Juventus waxay codsatay baa leeyahay shirkadda weyn ee Adidas in ay ka caawiso in ay la wareegto ciyaartooga lagu magacaabo Pogba Pogba ayaa qarka u saarin ku laato Juventus hatta Real Madrid uu iska diiday inuu aado maxay Ronaldo ayaa u jeedinay halka waxaan war ku leeyeen Juventus iyo Pogba waxay kiiskan la kaashanayaan Adidas oo ah shirkad weyn oo dhaqaale badan waxa marka waxa leeyahay Juventus heshiiskan wax u kaasanaysaa caawin ay ku weydiisanaysaa shirkadda Adidas si ay u dhameyso arrimaha Pogba haday dhaqaale noqoto hadiiba ciyaartoogu ay noqotaba waxa kale oo muhiimsan caawa ciyaaraha marka Madrid iyana way dareemayaan in arinta Pogba ay ka sii dhamaanayso waxaana Madrid bilowday inay raadiyaan beddel kale waxaana hadda ay raadinayaan Van den Beek Fabian Ruiz Christian Eriksen raga ayaa liiska oo qarka ugu ay u roosaaray yihiin oo yaani hadii Pogba ay waayaan dhowrka doqbayleen ama inay Van den Beekayaan ama ay Ruizayaan ama ay Eriksenayaan rag badan bay doonayaan xitaa war ayaa waxay leeyeen Madrid wax laga yaabaa inuu Vinicius Junior kaya ka Vinicius Junior uu ka tago kooxda sidaan ma doonayo wiilkan xagga dambe inuu kooxdiisa ku haysto maxay leey dooqyo badan ayuu haystaa iyo haddu wareersan sida kooxda loo kala safi laha walow Paris uu leeyahay war wiilkan ama loo dirin waxaysa u badan tahay war ku leeyihiin in Vinicius ama la siiyo kooxaha Spain ka dhisa xagga dambe lagu siiyo ama in lagu fasax laga yaa wiil qatar badan laakiin sidaan wuxuu leeyahay war dadka ugu badan xagga dambe marka Vinicius waxa laga yaabaa inuu Valcano Valladolid Betis Sociedad Leganes Girona Espanyol midkoodba iska qabto waxa kale oo muhiimsan caawa ciyaaraha Luka ninka la yiraahdo Toni Kroos wuxuu leeyahay hadii baan 33 sano jir gaaro way ugu filan tahay inuu masii ciyaaraya kubada cagta waan isaga fariisanaya ninkan heshiiska Madrid uu ku jiro waa 2023 waxaana uu Toni Kroos cadeeyay in xirfadiisu ku soo gabagabeyn doono kooxda Real Madrid ninka Jarmalka ayaa cadeeyay markuu Madrid ka tagay kadib ama uu ka fariisto kadib Madrid uu heshiiskiisu dhameysto oo dhacaya 2023 wuxuu yiri maan aaday yuri China ama Qatar ama Mareykanka midkoodnaba wuxuu heshiiskiisu hadda Madrid dhacaya sanada 2023 markaas wuxuu jiri doonaa 33 sano jir wuxuu yiri markaas ciyaaraha ka fariisanaya daas dunida saddexaad kadib baroon marba u leeyahay caawa iyo ciyaarihiina waa naga intaa.